maanta waxaan ku socnaa magaalada ugu jaale ee xarunta gobolka Giblay oo ah magaalada ganacsiga ee Somaliland, isla markaana xarunta ganacsiga ee isku xidha dalka Ethiopia iyo Somaliland. Waxaa socdaalkan nagu weynay wariye Abubakar Xasan Caafi, waana wax ka weydiinay taariikh nololeedkiisa iyo hadda waqtigani abaarihii lasoo dhaafay iyo waqtigan oo barwaaqo lagu jiro. Waxaana arrintaasi uu si faahfaahsan noogu bixiyey wariye Caafi oo socdaalkan wajaalaan ku tagnay maanta nagu weernay. Sidoo kale waxaa nala socdo arrinta nagu weriyey agaasimaha shabakada wararka Giblay TV News Muscab Xasan Ciise. Abubakar Xasan Caafi, waxaad joogtaa banka wajaalay oo barwaaqada aad yaabaso muddo dhowr bilood ka horaa abaarta ka dhacay si aad yaabto, bal ka war xaaladaasi. Maasha Allah, waxaan xusuustaa sannadihii 1980-meeyadii siduu ahaan jiray deegaanka gobolka Giblay iyo degmooyinkiisa kala beyd. Anuu nin reer Puntland ahay, iskuulka waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Maxamed Yare ee magaalada bartamaha magaalada Giblay. Waxaan xusuustaa dawo jaalo oo reerkaygu halkan ballaga cas bu yaalla. Marka aan fasaxyada imaado, nimcada iyo aalaha iyo xasiidaan ka cuni jirnay waayo markii iskuullada aan ka dhigan jirnay degmada Giblay ayaan xusuustaa, iyo Mulxamed qur-aankaygii markii aan ka dhiganayay Sheekh Yuusuf magaalada Kalabayd. Maanta tii ayaan xusuustaa ilaa 77-kii markaa waa wax lagu furto imaan maanta nimcadii hadhuubkii arabkhidii iyo doogiyo si fiican u baxayaan arko iyo xoolihii oo barwaaqo ku jira. Abubakar Xasan Caafi, adigu waxaad ka mid tahay wariyaasha ugu caansan Soomaalida, halkee baad waxbarashadaadii hoose tii wax saxaafadda muddo intay lagoo saxaafadda ka shaqaynaysay waxbarashadaasi halkeed ka bilowday? Waxbarashada waxaan ka bilaabay horta Mulxamed qur-aankii bartamaha magaalada Kalabayd. Si aan horena idinku soo sheegay, waxaan ku dhashay Giblay iyo Kalabayd dhexdooda deegaanka la yidhaahdo Botor oo uu reerkaygu degan yahay. Markii aan qur-aankii dhammaystay, waxaan la ii wareejiyay uladii laga qoray magaalada Giblay. Waxaanan ka bilaabay dugsigii hoose iyo dhexeba Sheekh Maxamed Yare iniga dugsiga intermediate-ka iyo hoose dhexe ee magaalada Giblay ugu caansan. Waxaan waxbarashadii dugsiga sarena aan wax ku bartay dugsiga sare ee Fair July. Kadib ayaan shaqadii galay. Waxaan weriya ahaa maanta ilaa 1980-kii aniga oo waxbarasho kala duwan oo heer jaamacadeedna ka gaadhay saxaafadda oo xitaa aan masar wax aan boqosho ku tago tababaro kala duwan oo dhinaca diblomo xagga media aan ka soo qaatay. Ayaan 88-kii iyadana aan tegay. Markaa ilaa maanta saxaafaddii ayaan ku dhex jiraa tababaro badan oo BBC-da iyo Maraykanka la siiyeena waxaan ku qaatay dalka Soomaaliland intii aan ka shaqaynayay TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Gabagabadii maanta dadka beeraleyda ah ee maanta nimcada haysta maxaad soo jeedin lahayd? Waxaan u soo jeedin lahaa khayraadkeenna iyo hadhuudhkeenna iyo arabkhideenna oo yeenaynu ka sugin wax hay-adaha oo dee mar kasta aan kayd samaysano sidii awalba boholaha aan hadhuudhka ugu ridan jirnay aan ugu ridanna baan leeyahay oo aan kayd samaysano, qof kastana aamino dhulkiisa iyo waddankiisa iyo deegaankiisa. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa shabakada oo maanta oo waraysiga siiyey wariyaha weyn Abubakar Xasan Caafi oo ka warbixiyay taariikh nololeedkiisii halkan waxbarashadiisii ka bilaabay. Sidoo kale nada wacyigelin soo jeediyay dadka beeraleyda alaa si haysta ee beerihii u baxeen iyadoo aad uga dhibaatada iyo abaarihii soo maray inta ay leekaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.